والسلام على رسول الله. أنا كان طبعا إن كل واحد عنا مدة صومالية يدمن دنيا شهر ما صومالية با شركي صدقتين دوسم ريب تو ولو قبل لما يدوسم ريب تري هي حالة ديس سالة سعطان دوسم ريب تو waxaa lagu heshiiyay in bisha August 15-keeda la isugu yimaado magaalada Dusmareeb Dusmareeb 3 si looga heshiiyo hanaan doorasho oo dalku galo madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay Dusmareeb 2 balantu waxay ahayd 15-ka bisha August in la isugu yimaado magaalada Dusmareeb waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha August oo ballankii ilaa ay haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare guddoomiyaha gobolka Banaadir عمر محمد محمد عمر فرش وحان ولينا سوق جارين وان شركة سوق غيب جلين ماذا حويناها بونتلان سعيد عبد الله الدني ماذا حويناها جبلان أحمد محمد سلان ورنتي عن عودار وسمعنا إنه أما عودار له وحنصن انت نقلنا هاي الله عافيان لنا هاي لما ما ذحر وما علنا إن ما ذحر سهر مرتي وقت كي كنت مت صوير على سي وقت كان سجارة وما علنا إن سوري وحى يمد ما ذحوينها درود فضل الكسومالية ووقت كي كيمد بل أنت سيدا يا هيد وما علنا إن waxaan ma arkayna inaan rakaac dayno inaan walaalaha maqan sugeyno sidii aan diyaar ugu nahay ballantuba ay ahayd iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen oo leenahay walaalayaal shirka soo gaara noo imaada wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo looga heshiiyo way taalaa oo ballankeeda wada qabanay oo ballankeeda wada qabsanay sidaa darteed wararkii hawada la isu mariyo iyo fariimo la isu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo waqtiga la joogo kuma aadana waqtigeedina ma ahan waxaan isleenahay xilli fariimaha wada la isu mariyo ma joogto waa la kala duwanaan karaa waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa oo ay tahay in loo wada hadlo oo lagu heshiiyo sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh saaxiibaday inay yimaadaan gogosha waqtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto xaaladda dalku ku jiro hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku galayo in laga heshiiyo lagu wada hadlo uma baahnaan si leeyahay inaan ka dib dhacno iyo waqtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada sidaa darteed halkii aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa waxaan leenahay mudda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay waana ka heshii karnaa ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn madaxa Soomaaliyeed waa ka fahmay waa iska fahmeen Dusmareeb 1 iyo Dusmareeb 2 waa lagu soo heshiiyay tirina waa ku algu heshii karaa iyadaana dabaanad soo aamada Soomaaliyeed
waxaana ku kalsoonahay ee ka soo baxa dhusamareeb 3 inay fulayaan shacabka soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa. Waxaan leenahay sidaas walaalahay intaas arwaan uga baxo runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan wada xiriirnay wada xiriirno rajo fiican aan ka qabno inaan isugu nimaadno sidii taladuba ay ahayd. Maantay waxaan noo furmay shirkii wejigiisii koowaad maanta la gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddigan waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadaladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen in la wadaageen. Runtii guddiga waa u mahadcelinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aada bay usoo dadaaleen, talooyin bay soo ururseen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawe ah si guud mabdiyan waa isku afgaranay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan na soo gaaraan oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inay na soo gaaraan. Shirkuna wuu soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan rabaa halkan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guuleysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkan insha allah guul ku dhammaanayaa, safgarada ku dhammaanayaa, dalkuna hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha allahu tacaala. Taasna kalsooni buuxdan ku qabnaa, waana ku kalsoonnahay in saas u dhacayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo saaxiibada nabiyaasha caalamka, sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, ay u Soomaali u garab taagan yihiin, oo sida Soomaaliya ay garab u siinayaan. Taana waxaan halkaa uga mahadceliyo saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan weliba si gaara doorashooyinka noola socda ama garab nooga siinayay talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul laga gaaro noo siinayay. Waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiibadeen soo dhowaada, idinkoo mahadsan shirkana ka soo qaybgala. Yaanan wax haba yaraatee keeni kara in dib u dhacdo ama waqtiga qaaliga ah ee Soomaali laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan meesha ka sii wadno guulna u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo insha allah. Waxaan leeyahay oo kale gogosha waxaa dhigay reer galmudug, walaal kasta oo wax qabi karaa gogosha reer galmudug ha ku tixgeliyo ha qadariyo. Annagoo ku qanacsan meeshii dheeri ku jiro inaan ka bari karno kana qanci karno walaalkii qaba ama mas-uulkii qaba, sidaa darteed gogosha hala qadariyo hana la yimaado. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin, baa saxaafadda oo mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.